وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا واجي بريبا أو بحلقا وراب شو واجي بريبا أو بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيسا وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامج كيني كبرو تي في قرنكا يو راديو هرقيسة وحنو ku guday jirnaa casharadeenii dugsiga sare fasalka saddexaad ee maadada xisaabta. Waxaanu maanta bilaabi doonaa haddii aan loo yiraahdo casharkeenii tobnaad oo noqonaya chapterka shanaad unitkiisa shanaad qaybta shanaad chapterka shanaad qaybtiisa shanaad. Waxa weeyaan waa elebes elebeska waxaanu soo saari doonaa equationkiisa ama qaabka equationkiisa uu noqonayo iyo graphiskooda. Qaybta koowaad ayaynu muhiimadda saari doonaa maanta haddii aan loo yidhaahdo sida loo soo saaro koo. Waxaa muhiimadda tahay horta elebiska iyo qaabku yahay waa inaanu baranno waxa uu kaga duwan yahay shaybiska horena soo aragnay, hadday tahay baraboolihii ama hadday tahay seerkalkii oo kale. Elebisku shaybkiisu sawirkiisu waa kan. Markaanu shaybka eegayna oo sawirku waa kan, waxaa la yidhaahdaa sidaad ku arkayso waa seerkalkii qaabkii seerkalku u eeg yahay, laakiin seerkal maaha ay dhinacyadu isuuda leegyihiin, dhinac buu dheeraanaya. Sidaynu imika ku aragno wuxuu u dheer yahay xagga jiifka ama egasta ayuu u dheer yahay. Marna waxaa dhici karta inuu u dheeraado xagga jooga ama vertically inuu u dheeraado oo qaabkiisu sidan oo kale noqdo. Labaduba labada nooc labadaa qaab buu noqonayaa, inuu qaabkiisu sidan oo kale noqdo, inuu qaabkiisu sidaas oo kale noqdo, iyo inuu oo markaa uu yahay waxaa la yidhaahdaa markan wuxuu yeelanayaa laba qaybood buu leeyahay. Labada qaybood waxaa la yidhaahdaa sidaad ku arkayso markan xaggan imika hore kan hore imika markaynu arkayno waxaa la yidhaahdaa major axiska wuxuu leeyahay laba dhinac. Halkan waxaynu haysanaa mitalan oo kale laba lin bu laba radius buu yeelanayaa oo kala duwan. Halkaa markan imika centerka ka bilowno langaska halkaa inooga muuqda waxaa loo yaqaanaa a way xaggan kalena waa a kale. Waxaa la yidhaahdaa a-daas waxaa loo yaqaanaa major axis ama major radius waynu oran karnaa ama radiuska weyn ayaynu odhanaa. Kana waa dhinacan kalena waa intana waxaynu u naqaanaa sidaad ku arkayso b baa la yidhaahdaa. Waa from the origin ilaa iyo aynu ka gaarino vertigiska aynu ka gaarino dhinacan waxay noqonaysaa waa b ama waa minus b. Markaa intani waa b iyaduna b bay noqonaysaa, intaasi waa b. Waxaynu odhanaynaa markaa kana waxaa la yidhahdaa waa minor axis baynu odhanaynaa noqonaya ama minor radius waa radiuski yaraa ayuu noqonayaa iyo radiuska weynaa. Haddaba elebiska markaan soo qaadno shayb ahaan si aynu u garanno qaabku noqonayo muxuu u eg yahay seerkalkoo kale waa inaga yidhi waa sida kubadda. Seerkalku waa sida kubadda oo kale, waa wax isuuda leeg, dhinacyadiisa isuuda leeg, radiuskuna from the center markaynu ka bilowno ilaa circumference laga gaadhayo dhinac kasta inuu dhaqaaqno wuu isleekaanayaa seerkalku, laakiin kan isma leeka, kan iyo kan isma leeka. Imika halkaa markaynu ka soo bilowno ilaa iyo halkaa iyo kaa markaynu halkaa ka bilowno ilaa iyo xagga sare isma leekaanayaan, way kala weyn yihiin. Wuxuu u dheer yahay dhinac, waa elliptical shape baa la yidhahdaa. Elliptical shape-ka waxaa iska leh sida beedka oo kale, waa qaabka beedka oo kale. Beedku markaad aragto for example haddaad xabad beeda soo qaaday imika waxay u dheer tahay, dhinac bay u dheer tahay, labada dhinac baa gaaban, dhinacna u dheeri. Ama waxaynu nidhaahnaa markaynu xagga geographic oo kale ka hadlayno maadada geographiga markaynu baranayno macallimiinta geographic waxay ku sheegaan dhulka oo kale, shaybka dhulka ayaa elliptical shape, waay the shape of the earth ayaa la yidhahdaa, waa elliptical shape, the shape of the earth ayaa ah elliptical shape.
وحل رهضة وإلبتكل شيب إلبتكل شيب إلبتكل شيب إلبتكل شيب واي إلبتكل شيب النقنية وأقول كوكلة أقول كقاب كيسة واي واحد واحد لو حير هذا قل هذا جغرافي ومرك إنه دكان إنه أما عنك جغرافي وكل شيء جوا كذا ريريس كقول كو لبا لبا ريريس بتشرة مرك هو كلوني لبا ريريس somewhere 39,000 and in a head one kilometer midna adu abrus midli la 40,000 bay ku sheegan and qolada juqraafiga markay sheegayaan 900,000 midna 4,000 bay ku sheegan waliba way isku dhow yihiin laakiin waxa laga yaabaa kuun inay aad u si kala fogaadaan oo si kala dheeraadaan and hadaba markan soo qaadano muxuu kaga duwan yahay kii hore ee uu leeyahay and muxuu kaga duwan yahay kii hore and waa yahay and intaynaan u gelin qaabkiisa horta waxaan doonnaa halku ka bilaabmayo page ka buuga uu ku qoran yahay waa beejka beejka uu ku qoran yahay buuga waa beejka 187 187 ayuu sheebkii noogu yaalaynu ka bilaabaynaa 187 way hadaba the equation of an ellipse marka la soo saarayo sawirkii ellipse ka weynu garanayna waxaanu u baahanahay hadaba laba qaybood baa aad muhiim ah laba qodob baa muhiim ah markaynu kuwan ka shaqeynayno labada qodob ee muhiimka waxa weeyaan mar waxa lagu siin doonaa equationka deetana waxaad soo saari doontaa centerka ama focaiga ama vertices-ka waa kuwa soo saarayso waxaad soo saari doontaa waxa lagu siin doonaa equation-ka deetana waxaad soo saari doontaa center-ka waa kow waxaad soo saari doontaa focus-ka focus-ku waxa weeyaan waa focus-kii aynu ku soo aragnay parabola markana soo qaadano macallinkii macallinkeena hore Mustafa markuu dhigay parabolaha kale waa kiil gulaha wuxuu leeyahay hal focus iyo hal vertices buu lahaa parabolu waa kan shape-kiisu waa kan haduu xaggan u jeedo imika xagga haduu jeedo wuxuu yeelanayaa inuu nidi aan markaan soo qaadno for example halka kan oo kale wuxuu yeelanayaa vertices iyo wuxuu yeelanayaa iyo focus buu yeelanayaa hadaba laba focus markaynu jamac ka dhigno waxaynu oranaynaa waxa la yiraahdaa foci ayay noqonaysaa waa laba focus two focus ayaa la oranayaa waa foci waxaynu nahnaa wuxuu yeelanayaa waa kuwan waa waka labadi waka labadi focus waa kuwa focus koobaad iyo focus koobaad waxaynu naqaano waxaynu naqaanaa aan foci waxa kale la soo saari karaa inuu nidi center-kii marka equation-ka lagu siiyo waxa kale la soo saari karnaa vertices-kii muxuu yeelanayaa hadaba way hal center buu yeelanayaa horta oo for example ama ahaado circle-kii oo kale sidii circle-ka hal center buu yeelanayaa waxa kale uu yeelanayaa afar vertices marka afar vertices baynu haysanaa way wuxuu yeelanayaa laba focus oo aynu u naqaano foci aynu u naqaano labadii foci waa kuwan afartii vertices-na waa kuwa kow labada x axis-ka iyo labada y axis-ka hadaba markan soo qaadano mid waa dhinaca negative-ka midna dhinaca positive-ka waa mid left ya iyo mid right-a iyo mid up ah iyo mid down-a way waxa halku dhacaya focus-ka halku dhacaya foci-ga ku dhacaya foci-gu wuxuu dhacaya dhinaca shape-ka uu u dheer yahay waxaanu laba qaybood major axis bay yeelanayaan major axis-ka inuu raacayna waxa la oranayaa major axis-ku haduu x axis-ka yahay dhinaca x axis-ku u dheeraanaya ellipse-kaagi hadii uu y axis-ka yahayna xagga y axis-ku u dhacaya foci-gu wuxuu raacayaa kulba dhinaca u dheer yahay imika sida ay nooga muuqato shape-keena wuxuu u dheer yahay dhinaca x-ta marka wuxuu raacayaa foci-gu wuxuu raacayaa vertices-yada x-ta dul dhacaya ayuu raacayaa waayahay and equation kiisaynu doonaynaa inaanu ogaano iyo sida lagu helo waxa la yiraahdaa hadaba markaanu soo qaadano thus the equation of an ellipse ayaynu doonaynaa inaanu helo the equation of an ellipse proof baa inoogu taala buugeena form 3-ga equation of an ellipse waxa inoogu taala proof baa inoogu taala waxaanu doonaynaa markaa marka si aynu u soo saarno standard equation of an ellipse baynu ayaynu qaadanaynaa standard equation of an ellipse ayaynu doonaynaa waxaanu proof baa inoogu taala buugga laakiin proof taasi way fara badan tahay ama way dheer tahay waxaanu doonaynaa mid ka fudud inaynu eegno horta intaynaan u gelin standard equation of an ellipse inaynu eegno mid ka fudud tahay waxaanu soo sheegnay for example marka laga hadlayo markaynu ku hadlayno muxuu ahaa circle-ka markaynu ku hadlayno equation-ka circle-ka waxaynu ku heli jirnay for example x minus h whole square plus y minus k whole square waa standard key equation ka circle ka equal r square deetana waxaynu oran jirnay
قاسو هاي كويشن كي سيركل كو واي اكس ماينس اتش هول سكوير بلاس واي ماينس كي هول سكوير واي ايكوال ار سكوير وحنو سمينا دينا عوال بوحي نو قيبين انا ار سكوير حقا نو حدو قيبسا ار سكوير حقا نو حدو قيبسا ار سكوير واي اي ار سكوير وحنو نحنا هدبا ان مركا ندون انو انتا انتا مركا نشيقنو وحال ليرا هدا ان كاس مادام وحا يصبح هاي اكس ماينس اتش هول سكوير divided by r square plus y minus k whole square divided by r square equal 1 waxa la yiraahdaa labada radius maadaama kan radius kisu aanu isleekeyn way kala duwan yihiin mid waxaad u bixisaa a midna waxaad u bixisaa b way hadaba radius ka kubad aynu a u bixina halka waxay noo soo baxaya a square ka dambana hadaynu bixino b waxay soo baxaya b square equation kaasa loo yaqaan standard equation of an ellipse major axis ku yahay x axis ka imika major axis ku waa x axis ka major axis waa x axis ku noqonaya waa ka major axis ku waa x axis ka way waxaan nana en imika ka hadhi jir a is greater than b a ba ka weyn b a is greater than b waa ka a is greater than b a waa ka weyn b hadaynu soo qaadano ka kale en for example y minus k whole square divided by an a square by hey plus y minus k x minus h whole square divided by b square equal 1 kana waxaan nahna wa minor axis ka major axis ka ayaa ah wayda major axis ayaa ah y axis ka waka major axis ka ayaa noqonaya y axis ka marka hadaynu halka b-diisa u deyno markii hore inuu b-da ka dhigno waxaan oran karnaa a is greater than b is greater than a laakiin waxaan nahnaa si aynaan ugu khalkhalin hadii jeer oo aynaan u kala bedbedelin mar walba si a-du ay kuugu ahaato ka weyn waa in waxaan raacinaynaa markay major axis ku yahay x ka a square tan hoos dhigayna marka major axis ku weyda yahayna a square tan hoos dhigayna ka kalana mar walba ka yarna mar walba b deyn hoos dhigayna imika aan formulada koobaad waa tan x minus h whole square x minus h x t waxa hoos yaala a di ba hoos taala a square ba hoos yaala y diina waxa hoos yaala b di marka major axis ku waa x ta hadaynu kala bedelo oo y da aynu raacino a da hoos dhigno oo nahno y minus k whole square divided by a square plus x minus h whole square divided by b square waxaynu oranaynaa imikana major axis kaagu waxa weeyaan waa wayda marka hadii jeer mar walba waxaynu oranaynaa a ba ka weyn b labada jeerba saasaynu u qaadanaynaa si aynaan ugu khalkhalino hadii jeer halka ardaydu markay sameynayaan hadii aynu nidhaahno markan kale b aynu hoos keenno nidhaahno b ba ka weyn a waynu oran karnaa qalad maaha laakiin mar walba waxaynu ku dadaalaynaa in si aynaan ugu khalkhalin aynu a da mar walba u isticmaalo ka weyn waxaanu nidhi labada formulo ayaa standard equation of an ellipse la yiraahdaa waayahay haddaba major axis ku major axis ka length kiisu waxaan nahnaa waxa weeyaan waa 2a major axis ka length kiisu waa 2a the length of the major axis is 2a and the length of the minor axis is 2b waxaan oranaynaa the length of the major axis the length of the major waa kan the length of the major axis waa 2a waa l equal 2a and the length of the minor axis is 2b from that waxaanu dhahnaa en wax kol hadaynu a iyo b haysano a di waa vertices ka sidaan ku sawirkeena ku arkayna waa vertices ka kolba dhinaca u dheer yahay en for example haduu x ta kale ayaynu seenanaa x ta ay markuu u dheer yahay waa a di waa x ta oo xagga egstein raacinana markan shaybkii soo qaadano waa kan hadaan imika shaybkii ku yara celiyo waa kan hadaan sidaa idhaahdo imika aan soo qaato for example ka halkaasii waa a dibe noqonaysaa a comma 0 waa langaskii dheeraa way kan kalena wuxuu noqonayaa kii gaabnaayo waa b di oo wuxuu noqonayaa 0 comma b marka waxaan noqon oranna minorku waa langaskiisu waa 2b waa b dan iyo b da kale ee majorka ana waa ka iyo ka hadaba waxaanu soo saari karnaa c wax loo yaqaan c du waa ku soo saaraya fakayga fakaygu soo saaraya sidoo waa tan waxaanu kulba wuxuu raacayaa dhinaca dheer marka haday a is greater than b waanaga niri a da inuu isticmaalana mar walba in b da ka weyn tahay a waxaanu oranaynaa c square waxa la yiraahdaa where c square ay ku leegtahay he
سكوير ماينس بي سكوير هذا نسوي دارينا وحبا لبعاته كمتشلتو أن إلهذا كان نبي دي سوق عطيضنا واسع لكن مرول بس يعني أنا قادين وإن أنا سجع العلم ما دام مرول بقى مكاي أدو إنه هوست هلا كان دير عينه وقادنا إنه هوست هلا وحنا قلنا إن A سكوير ماينس B سكوير أدي مرول بوح إنه قادنا إنه إنه كدير هوست هلا مركا فورمولا ده نبي نستعملنا سيدا مرول بوح إنه كوسوس عارنا A سكوير ماينس B سكوير مركا سيدا مركا الناس بحذاء وايد عي أدو هوست هلا سيدا وايد راعسا مركا أدو هوست هلا أجستنا سيدا أجستا راعسا حاجة أجستا أي راعي دونتها وحنا دون إنه هذا بقى إن أني ما أظنه، equation ندي قاب كودي إن أني ما أظنه، واحد نوري equation كstandard equation أو فعلي لبسمر كنقرنا، واحد ترى هدي وسنت هدو center origin كنقطة، إما كfor example this is the center، واحد نروح واحد نصوص عارك كنا هدي equation كلاينسية، قدر بدل نصوص هذا center كا، واحد نصوص عارك كنا، if the equation أو فعلي لبسمر given we can find the center, we can find the vertices, and also we can find the foci, why واحد نصوص عارك كنا and سنتركي وحن سو صار كرنا فيرتسيسكي وحن سو صار كرنا فوكس يدي واي ان سنتر كواميد فيرتسيس كنا هذه شر حسسنا هو عفر ان فوكاي كنا هو لبا هو لبا فوكس بكرة ان سيدني شيء كنا أما إجست راعية أما وايد راعية واي هاي هذه ان اينو نمادنا for example هذا سنتر كوريجين كنقطة if the center is at the origin if the center is at the origin at the origin هذا سنتر كنقطة origin سي هذا نقطة zero comma zero equation كي نعمل كي نقال هكذا كبدله وفي رصادة x minus h whole square divided by a square مركن نحن هكذا مركن zero كبدله وحيس وبحية وحيس وبحية x square divided by a square plus y square divided by b square equal one واقع و equation كاس و center كا origin كا it's about it's an at the origin at the center of this ellipse is at the origin major axis kisuna wa agas axis ka imka ka major axis kisu wa agas axis ka major axis wa agas axis ka agas axis ku noqonaya waayo eeda ayaa hoos taala agas ka ka weyni mar walba ka weyni haddii a iyo b ka doonta ka dhigo mar walba ka weyni ku hoos yaalo haddii eed weyn tahay imka a is greater than b bayn oranana markan a ba ka weyn b way a ba ka weyn b marka eedu markii ka weyn tahay b da نمبر أهان ترى أهان مرك إيدو كوين تهي بيدا إيجاس سكوير دفار بإي سكوير إيد سكوير تاسي مرك كوين تهي بي سكوير تا وحينو أرانا ميتر أكسي سكوى إيجاس تا هادي عينو سوق عادنا كلابات وحينو سيدا نقرنو for example وحينو أرانا and say إيجاس سكوير and دفار by sorry Y سكوير سوى كلو رسي Y سكوير دفار by A سكوير بلاس إيجاس سكوير دفار by say b square equal 1 say in 10 oo qaadana mar walba a da ka weyn baa inuu b da way hadaba hadii nambarka y da hoos yaala y square ta xarafka ee nambarka hoos yaala haduu ka weynaado x ta hoos yaala major axis kaagu waa y da major axis waa y axis ka waa y axis ka marka kala horaysiintu macna weyn male xagan equation ka marka noqorino qaabka kala horaysiintu waxa male x ta hadii la soo horaysiyo hadii y da la soo horaysiyo no way labadaba waa caadi waxaanu inagu ku xisaabtamaynaa in mar walba ka hooseeyaha weyn hooseeyaha weyn ma waydu hoos yaala haduu waydu hoos yaalo major axis ku waa y axis ka way hadii uu an x ta hoos yaalana major axis kaagu waa x ta ka kalena mar walba wuxuu noqonayaa minor key waxaanu u gelinaa marka an example key waxaanu nira hadaba marka la soo saaray equation of an ellipse and marna waa equation ka lagu weydiin karaayo waxa lagu siin karaa qodobadan aynu sheegnay waxa lagu siin karaa center eegada mar waxa lagu weydiin karaa equation ka labada qodobun bad aad u xafidaysaa hadii jeer markad ka shaqeynayso and ellipse markad ka shaqeynayso mar inta badan waxa lagu siinaya equation kiyo adiga waxyaabaha kale lagu diraya center ka soo saar focal-ka soo saar vertices ka soo saar graph-ka sawir ayaa lagu oran karaa marka equation ki lagu siiyo marna waxa lagu siin karaa and graph-ki ama qodobadan kale inu sheegino waxa lagu siin karaa center-ki baa lagu siin karaa waxa lagu siin karaa focal-ki waxa lagu siin karaa vertices-ki ama qaar kamida inta marka lagu siiyo equation-ki adiga doonaya labada qaybood uun bay noqonayaan labada qaybood boogu muhiimsan marka shaqeynayso labada qodob uun bay noqonayaan mar aad adiga lagu siinayo sawirki iyo waxyaabaha loo baahnaa sida center-ki iyo vertices-ki iyo waxyaabaha lagu siinayo oo adigu equation-ka soo saareyso iyo mar equation-ka lagu siinayo adigu kuwa kale soo saareyso labada qodob baa ugu muhiimsan haddaba example-ka koobaad
balaynu eegno iyadoo leena siinayo equationki oo inuu inagu soo saarayno kuwan leena dirayo waxa leena siiyay waxa leena siiyay example ku waakan example kaasi wuxuu ku yaalaa page ka 188 example kaasi wuxuu ku yaalaa example 1 laba mid baan ku dhigi doonaa midbuugii noogu yaala midna waan raacinaynaa wuxuu ku yaalaa page 188 page 188 page 188 example ka hada eeg waxa lagu yiri example 1 find the center why foci and vertices find the center foci and the vertices of the equation haye x square divided by 25 plus y square divided by 9 equal 1 wa tusaalaha ku yaala page ka 188 wa tusaalaha ku yaala page ka 188 ee buuga form 3 ga and xisaabta waa tusaalahaas wuxuu ku yaalaa baytka 188 ee buugga form 3 ga xisaabta waay equation kaas weyn haysanaa mid labaadna waynu raacino kana aynu eegno waxaad haystaa 169 x square qaabka inuu yaro kala bedelayna plus 25 y square equal 4225 waay kuwani qaabkan waxay isku equationka waxay isku eegiyeen hadda jeer oo arki doontaa cashar ku xiga macallinka insha Allah casharada dambe ama 12-naad oo kale wixii ka dambeeya 13-naad ee noogu dhici doona haddii aan loo dhaa ayay equation ahaan isku eegin maxay ku kala duwanyihin laakiin waxaad ku kala garan doontaa muhiima calaamada positive haddaad aragto mar walba calaamada positiveka haddaad aragto waa elebeska equation of the elebes has this sign positive way ka kalena waa hyperbolaha hyperbolahuna halkaa wuxuu ka noqonayaa isagu negative sidaynu arki doona ama macalinku dambe inoo sheegi doona insha allah casharka inoogu xiga casharada inoogu xiga kaasi kani wuxuu leeyahay elebeska wuxuu leeyahay positive halka uu ka kala ka yeelan doono negative way waxyaabaha kale kaga duwan ku soo arki doono circle-ki iyo kale waxa ka mid ah uu kaga duwan yahay hadii jeer equation of the circle markay noqonayno wuxuu noqon jiray x square plus y square equal r square deetana halka ama circle-ka marka la qorayo horgaluhu isku mid buu noqdaa haddii aan ka soo qaadano kan oo kale waxyaabaha aad ku arki karto elebeska example kaase circle-ka haddii lagu siiyo haddii equation of circle aragto horgalo leh horgaluhu waa inuu isku mid noqdaa laakiin elebeska uu kala duwanaanayaa horgaluhu sidaan arkayno horgaluhu uu kala duwanaanayaa waay qodobada muhiimka ah ee doonayna hadii jeer maskaxda ku hayso ka maxaanu niri waxaanu niri laba shay ba jira mar equation-ki lagu siinayo adigu points ka soo saarayso sidaan imi ko kale iyo mar lagu siinayo points-ki waxyaabaha center-ka kala lagu siinayaa focus-ka lagu siinayaa vertices-ka lagu siinayaa kadibna adiga equation-ki qoraya marna equation-ka lagu siinayaa adiga ku soo saaraya kuwa aynu doonno soo saaraya sawirkan waa sawir kartaa marna sawirka la siinayaa iyo qodobadan aynu sheegnay equation-ka aynu soo saari doonaa waynu xagga dambe ku arki doonaa iyaguna insha Allah casharada soo socda way hadaba aynu gudubna xabadeena koobaad waxaa lagu yiri an sketch the graph raaci intaana an sketch the graph markaad kuwa soo saarto graph-kana sawir sketch the graph way of each equation ka koobaad hadaba shaqada aynu shaqeyno waxaanu haysanaa x square plus x square divided by 25 sorry plus y square divided by 9 equal 1 marka saa lagu siiyo markiiba waxaan isweydiinayaa kow meeday eedu waa 25 eedaadii waa 25 major axis-ki waxa weeyaan major axis-ki imika waa x axis-ka waayo nambarka weyn wuxuu hoos yaalaa x-ka ardayo hadda halkaa aad ugu fiirso waa bejka 188 tusaalaha ku yaala 52 baa hoos yaala egasta major axis-ku markaa xagga uu elebiskaagu u dheeraanayaa wuxuu noqonayaa egasta ayuu u dheeraanayaa waxaynu odhanaynaa a square waxa weeyaan 25 ena markaa waxay noqonaysaa plus or minus 5 waay where b square kana waa b b square-na waxay ku leegtahay 9 waayay b-na markaa waxay leegtahay plus or minus 3 marka xagga kalena wuu gaabnaanayaa xagga wayda oo waydani waa b-dani waa waydi waydi inoo raacaysa b-daasi waay waxay noo hadhaya halkaa c baa inoo hadhaysa waxaynu odhanaynaa c square maxaa lagu helaa c square waxaa lagu helaa a square minus b square sidaynu sheegnay haddii aad isticmaasho b square minus a square-na waxba kuma jirto dhibaato kuma jabna oo waynu isticmaali karnaa waxaynu odhanaynaa markaa 25 minus 9 waa 16 16 square root-ka ka saar waxa weeyaan c-duna waa plus or minus
4 واي وحنو دوننا واي وحنو دوننا مركا انو ارغنو هادي جير مركو قاب كانو قرن يحي ان كلو تقانو مركا قرن يحي قاب كا اكس سكوير ديفايد باي 25 بلس واي سكوير ديفايد باي 9 ايكوال 1 وحنو اوغناهي مر ولبا انو سنتر كي نوقونيو اوريجينكا ما خا اوغو هوريه لغو ويدي فايند سنتر هادو قاب كا قرن يحي قاب كا هادو قرن يحي ايكويشن كو اكس سكوير ديفايد باي 25 بلس واي سكوير ديفايد باي 9 سنتر كو اوريجينكا مركا ما خا اوغو هوريه قريا وا سنتر كي سنتر كي وا 0.0 ايغدا وحا قريا aan verticiski waxay noogu xiga verticiski baynu verticiskan horaysiinna hadayna fokayga qornada waxba dhibaato kuma jiro fokayga xagu raacaya horta fokaygu wuxuu raacayaa in dhinaca major axis ku yahay kan major axis ki samaynay ku sheegnay xiga wala daw fiirso imika maadaama nambarka xiga to hoos yaala uu weyn yahay major axis ku waa xiga xiga axis ku noqonaya major axis waa xiga axis ka xiga axis marka waxaan oranayna xiga axis ka marka fokayga la sheegayo hada x plus or minus 4 ka xaga horeen dhigina xaga xiga steen u dhigina xaga xiga steen u dhigina plus 4 waa kick minus 4 ka koobad waa minus 4 iyo 0 kala baadna waye waa balas 4 iyo 0 waka eg waa haduu xigsta hooseeyadu weyn yahay haduu xigsta hooseeyadu weyn yahay fokayga waxaanu gelinna xaga haduu wayda hooseeyadu weyn yahay fokayga waxaanu gelinna xaga dambe oo tirada wayda hoosta la ay weyn tahay tirada wayda hoosta la ay weyn tahay xaga horeen 0 dhigana xaga dambana number kibeen u dhigana hadii xigsta numberka hoos yaala uu weyn yahayna sidu xigsta raacaysaayo xaga hore waxaanu dhigayna cd minus 4 iyo balas 4 labadii cd aynu helay waa fokaygi waxay haray verticiski vertices waa horizontal iyo vertical kuwi horizontal ka baan ku horisinna kuwa horizontal ku waa x axis ka major ka waa balas 5 iyo minus 5 minus 5 iyo 0 iyo en kalabaad oo noqonaya balas 5, 0 waxay haray vertical ki en kuwi taagna horizontal ku waa naga sheegay waa vertices ki vertical ki waxay noqonaysa iyagana 0 iyo minus 3 x waa xagga dambeyn u dhigana ila waa y di 0 iyo minus 3 x ta 0 buu ka yahay iyo en 3 iyo 0 iyo 3 waka waxaanu soo saarnay centerkii waxaanu soo saarnay fokaygii waxaanu soo saarnay vertices-kii oo afar ah sidii aynu sheegnay waxa inoo haray sawirkii sawirkii baan doonnaa inaanu si yaro degdeg ah u sawirno si yaro degdeg ah inaanu u sawirno sawirkii baan ku muujinnaa example-ka dambe maalinta dambe aanu ka shaqeyn doonaa hadii aanu yiraahdo ama aanu raacin doonaa waxa kale oo isku deysaa hadii aad ka soo shaqeyn karto isaga leftiisa waa inaad isku daydaan inaad ka shaqeyso adiga u qaybinaya horgalaha labada horgolood isku dhufatay dhinac walba oo qaybinaya aa sawiro waa kan waxaan oranayaa xagu u dheeraa sidii aynu sheegnay maadaama eegastu uu hoos yaallo eegasta dhinac uu eegastu u dheeriyay waa imisa unit waa la soconayaa shan unit eedaynu soo saarnay shan unit xagga dhig waa 5 xaggaana shan unit dhig oo minusa waa labadii cilif way xaggan bida verticalka waa imisa waa kuwan dee kuwan unbanu sawirna verticalka waa 3 units way 3 units xagga oo positifa iyo 3 units oo negatifa waa ka oo negatifa way naga sawirnay way waxaanu sawirnaa marka qaabkiisi roughly baynu sawirnaa maaha actual not on scale scale kuma sawirnaa imika waa roughly way waa labiska waka waxay noo harun kuwaas waa vertices-ki vertices-ki weeyaan waad wada qori kartaa dhamaantood maadaama aanu sheegnay kaas wuxuu noqonayaa 0 iyo minus 3 kaasina wuxuu noqonayaa 5 iyo 0 kani wuxuu noqonayaa 0 iyo 3 kana wuxuu noqonayaa minus 5 iyo 0 waxay haray fokaygi fokaygu wuxuu noqonayaa waa kan dhinaca uu dheeriyay mar walba raacaya ma eegastu u dheeriyay mise wayda dame eegastu u dheeriyay sidee noo muuqata marka waa minus 4 halkana fokayga koobaad wuxuu noqonayaa minus 4 iyo 0 ka kalena wuxuu noqonayaa 4 iyo 0 way intaas uu noogu eegay casharkeeni halkaa waxay noogu joogaa casharkeeni tobnaad ee chapter-ka shanaad unit-kiisa shanaad oo si toos ah uga daawanaysa radio TV-ga qaranka iyo radio Hargeysa والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنها يوهديك دوسية دا وحنها يواند معلنك وحنها يوهديك دوسية دا وحنها يواند معلنك واجي بريبا او بحلقا وراب شو واجي بريبا او بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا او حنبار واجب كيس او حنبار واجب كيس وهسنينو وابن مينو